soo jeedinteedu waxa weeyaan wax sadaqatu jaariya sheekh uu noqdo iyadoo mashaariic badan oo khayr iyo u socda in loo sameeyo laba mashruuc ama in loo sameeyo meel dadka dhimirka qaba hospital lagu xanaaneeyo oo sheekha loogu magacdaro oo hospital weyn oo dadka dhimirka ka xanuunsanaya oo waxa anigayga la hadli jiray iyo in la sameeyo school board inoo agoonta lagu xareeyo oo sheekhaadan loo bixiyo laba arrimood buu markasta aniga sheekhu igala hadli jiro inuu soo aragno oo xanuun gaara ku hayay mid waxa ahayd dadka dhimirka ka xanuunsanaya oo mas-uuliyad gaar u iska saari jiray oo mar kasta way damqi jirtay dadka dhimirka ka xanuunsanaya sheekhaadan midda labaadina waxa ahayd dadka agoonta ah inuu agoonta kafaalo qaato oo wax tarab u jeela xildhibaan barkhad jaamac batuun oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada somaaliland ayaa sheegay in labaatankii sannadood ee ugu danbeeyey uu ahaa shakhsiyaadka sida dhow ugu dhow marxuum sheekh aadan siiro oo ka mid ah culimmada waaweyn ee somaaliland oo ku geeriyooday dalka hindiya xildhibaan barkhad jaamac batuun ayaa sheegay inuu ehelada marxuum sheekh aadan siiro la wadaagi doono laba dardaaran oo uu sheekhu kaga tegay sheekh aadan xaaji maxamuud sheekh aadan siiro waxaan uga baraynaa inuu ilaahay jannooyinkiisa ku sooro inuu ilaahay qabrigiisa u qurxiyo inuu ilaahay khayrku adduunyada ku sameynayay mid leeg aakhiro ku siiyo sida odayaasha xaafadda iyo imaamka masaajidka sheekh maxamed ilaahay khayr badan ha siiyo iyo boqorkuba ay runtii iska daba mareen waxaa ummadda islaamka ah iyo dadka soomaaliyeed iyo bulshada somalilan qeybaheeda kala duwan ka mara kacayaan sifooyin gaar ah oo ilaahay sheekha ku harsaaqay oo qiimo badan masaajidkani wuxuu tacsida iyo tiiraanyada la wadaagayaa qaranka iyo qoyska sheekhuba ka baxay maalintii masaajidkan la bilaabayay masaajidka weynidiisa iyo wanaaggiisa aad arkaysaan ciddii ugu horreysay ee guddida masaajidka ee aanu ka tirsan nahay ee sheekh maxamed oo imaamka nagu hogaaminaya loo tegay wuxuu ahaa sheekh aadan lacag dhowr boqol oo kuna baa masaajidkan labada dabaqa uu ku dhismay kunkii dollar ee ugu horreeyay masaajidka sheekhaa bixiyey ibafurka khayrka iyo wanaagga iyo weynida maanta masaajidku leeyahay ilaahay sheekhu sabab uga dhigay isagaana bilaabay qofka dee khayr bilaabaana ka kale kaga daba dayda khayrkeedu leeyahay suu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay man dalla calaa khayrka misli faacili markii ugu dambeysay ee masaajidka la furay xafladii sheekh maxamed iyo halkan aan ku qabannay albaabkaasuu sheekhu ka soo galay inteedanba goobjoog baanu ka ahayna waanu ogeyn sheekh dirir baa joogay oo isaguna kaalin muhiima ka qaatay sheekh maxamed cali garlaa joogay kursiga imika boqor axmed ku fadhiya buu sheekhu ku fadhiyay allahu naxariista ilaahay dembigiisa ha dhaafo weliba culimmadaa ku karaamaysay maadaama oo uu yaro jeexjeexsanaa kursigaa buushka inuu ku fadhiisto culimmada inta kale halkaas hareeraha ka fadhiista intaa kadib anigu labaatankii sanno u dambeeyeyba dadka aadka sheekha uga ag dhoobaan ah sifooyinkaa uu leeyahay ee maragga looga noqday dadku ay markhaatiga uga yihiin waxaanu ilaahay uga baryaynaa in markhaatiga malaa'igta iyo cid kasta oo markhaati wanaagsan sheekha u furtay inuu ilaahay markhaatigaa u aqbalo walaa nusaki cala allaahi axad laakiin wuxuu ahaa nin gacan furan oo deeqsiya oo qof kasta u yimaadaa aanu dhibsan jirin wuxuu ahaa nin dhiiran oo runta ku dhiiran wuxuu ahaa nin cadaaladda jecel wuxuu ahaa nin danihiisa gaarka ah ta guud ka doorbida wuxuu ku mutay cadaawad wuxuu ku mutay colaad wuxuu ku mutay caqabado fara badan oo ganacsigu xitaa gacanta ku hayay
مركز طبعا وانا سكوحنا هناك بدن بوانيقا شخصيات ديدي دي النفط ديدي وكلها انت وحاول دير هدين مساجد نقطو كموقع علم النانينين هدين دفك الدنيرتان نقطو كموقع علم النانينين هدين كلمة دي حقا نقطو إساقا لو إليني أو لوريني كلمة داده أو أوريني ومسؤولية اسكساري مشاريع بدن وخيرية بوشاخو دي حبالها بقيع ما أنت أرجيس اللوجا أي استراتيجية ديو قرشة هيدا إسقانا بلابي إسقانا قعنتك وهاي أدي دير نقطة أدي ندافع دودة هاي أدي عدل على سات هاي مشروع يقدم بيجي أشياء خوبة بعد جاي الكو جول يستي الناجحة أنسلان هاي إلى هاي كل مدة هيو كنا دو قل سيا وجماعة القرآن وإمك صعوتها oo masajid kan dhismihiisa saddex laabki ku fadhida aqaali ku baxayay qaalaan urunteedii dhagax dhigeedii qorsheedii qaabeynteedii wuxuu dhanba gacantu ku dhigay oo wuxuu kala shaqeynayay sheekha sheekh axmed ee madrasada aflah oo muddo dheer isagu hawsha ku jiray laba arrimood buu markasta aniga sheekhu igala hadli jiray oo saragno oo xanuun gaar ku hayay mid waxa ay dadka dhimirka ka xanuunsanaya oo masuuliyad gaar iska saar jir oo markasta way damqi jirtay dadka dhimirka ka xanuunsanaya sheekh aadan mid labaadina waxa ay dadka aqoonta ah inuu aqoonta ka faala qaato oo wax tarab u jeela marka fariintana waan u gaarsiin doonaa qoyska aan soo jeedinteedu waxa weeyaan wax sadaqada jaariye sheekha uu noqdaa iyadoo mashruuc badan oo khayriyo uu socdaa in loo sameeyo laba mashruuc ama in loo sameeyo meel dadka dhimirka qaba cusbitaal lagu xanaaneeyo oo sheekha loogu magacdaro oo cusbitaal weyn oo dadka dhimirka ka xanuunsanaya oo waxaan igay gala hadli jiray iyo in la sameeyo school board inoo agoonta lagu xareeyo oo sheekhaada loo bixiyo labada barnaamijba qoyskana waan u gaarsiin doonaa cid kasta oo jecel oo sheekhaadan jecelaydna inay ka shaqeeya goobo lagu xasuusto oo khayrkaasina sheekha u socdo annaguna waan ka qayb qaadan doonaa insha allahu mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahadnaqayaa bahda masaajidka culimada leh waxaan ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu ilaahay masaajidka quruxda badan inuu fadhino midka qurux badan jannada uga dhiso ilaahay inuu ciwad khayr qaba ugu bedelo ubadkii iyo oridii uu ka tagay ilaahay dambigiisa inuu dhaafo malaa'igta jannadu inay gelbiso xusuusaha weyna qalbigeenna uu ku leeyahay inuu ilaahay noogu qaboojiyo dad isaga oo kalaayo khayrka jecelo wanaagga jecelna ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo saaro dalkiiyo dad kale allah inoo wanaajiyo raxmadiisana alla inoo shubo culimada masaajidka ay soo sheekh maxamed kow ka yahayna ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyadda inuu ku asturo masaajidka iyo xaafadana alla inoo wanaajiyo mar labaad mar saddexaad baan u mahadnaqayaa boqorkii iyo odayaasha oo mas-uuliyadiisa saare ah inay tacsiyadeeyaan erge ilaah baynu nahay ilaahay baynu erge uga nahay ilaahay ducadeenna ha inoo aqbalo dembigiisana isagana ha dhaafo jannadiisana alla ha geliyo innagana ilaahay ha inoo wanaajiyo allah inooga daba naxariisto intaynu baanu xukumannahay saan u kala horeyn doonna garan mayne ilaahay camal khayr qaba kuwii dunida kaga taga khayrka uu sheekhu ka tagay kuwa labalaabkii ka taga allah inaga yeel waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo si sharaf leh noogu timid oo saab t v mm t v iyo c b a oo runtii tacsida sheekh iyaguna qayb ka qaatay aada iyo aad bay u mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaad والسلام عليكم ورحمة الله حمسة حيد وركلان تافكو سومالي سي بي اي تي في هرقيسة